السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلكن أيوا برج ميديا مشهد جمهورية الصومالية هذا إنه هاي برج ميديا وحنو أنت بدون سوق هذا نعم وحيابو حقيقة لبتراه تعبنا يا لكن واحد مودا برشدو إن أي كدو أنت هاي ركتيها حقيقة أو أي كتشعليهن وحي مركزي قف يو قابب كلي أو مركزي قبيلة ديد أيوه يعني كدور بداية بلاش ما هاي المال سوق هذا نطورنو ويعرفتن أين كوية كتو نحساسي كيه تلكي نكا تاغن جمهورية الصومال لان بل أفر كمي ده أين وحسكا ويدين دونا وقود بكواد وحين ويه كتو نكو بيشي كتو رشوين كا غران كا يو ويديمها هوريالا سيدي برنامج كيه هوريان كو فرقي وحين كدو لني وحين سوق هذا نكو بيشي كتو رشوين كا غران كو مركا أي أرمينيين أي أي إيجيين أرمينتا كو سابسان صدح ده حسبي يهو شو دو تاغن تحي إن مركا أي نغطو دانا ياش doorashadani ay markaasi khusayso inay u qabteen 9 bilood oo isleeyihiin hawshaasi wax kaga bixi kartaan. Laakiin weydiimaha ku gadaaman ee kale ayaa waxaa ka mid ah haddii ay noqoto barada tuudaba ama dadku sida ay jecel yihiin ee jaleysiga qabyaal jaleysiga in xisbi jaleysiga xeer diidka intaba haddii aynu qaadano waxaynu doonaynaa si kasta ha looga baxsadee ma laga baxsan karaa bal qodobo muhiim ah. haddii loo kordhiyo oo ay kordhimaato oo xeerka xitaa maanta mushinka laga keenay golaha wakiilada uu hawlgalo oo noqdo mid golaha kursiga xitaa uu sii daayo oo madaxweynaha uu sii daayo halkaa iyana qiil baa ku jira oo khatarteeda iyo dhibkeeda isna leh wayna sinaba uga badbaadi karin buuqiyo iyo yootan mar walba taagan taasina waa mid way golaha wakiilada laftooda iyaguna ku kala qaybsamay aragtidan markaasi mushinka iyana waxay kala qaybsameen marka garabyo ururo garabyo xisbiyo garabro yacni markaa dadka jaantida lahaa ama ganacsataba ka soo qaad saddexdii xisbi waxay ku jahawareereen iyaduna qodobkeena saddexaada iyana bal sidii ruqsadu aanay uga dhici lahayn ee ay muddo kordhinna ku heli lahaayeen waxataa labada mucaaradka maanta waxa ay ku leeyihiin in muuse ومحافظكي لو سمعي مدى كردين لكن نغا شدعيو محوين السينايا محاين كنا هاي مركب بوشدي هاتا ينو هاي عوذك اللي قدوني سيداي مركب ينو لخوري مكلاو يبان نو عاسا سوين نحن نحشميان إنغا حشودان و اي بوشد خدريان و وحي لو قونتي اي حير كي ندامكو وكو سيي حسان داها كلا دويني نكو يلاليني حدي اي كتا لابان محاين نقون كران محاين سي بوشد كيهين محاين سي كو احترام كرنا وحي مركب هالكا مقام كودا كبحسن اي نقار سيني ملقا هاي نو ايهلي waxay iska qaadaya waa halkooda iyagaynu taala haddaynu soo qaadano haddaba bal ururada iyaguna 15-ka ah oo iyaguna hawshoodii qaybtii labaad ama wejigii labaad ay taagan tahay iyana maxaa horyaalla waa maxay qaabka iyo hawsha markaasi ay sugayaan ee iyaguna yacni ku soo foolle ee aan ahayn inay markaasi ka soo haraan 3 xisbi ama 4 runahaantiina ay noqona sugayan 3 xisbi ay soo haraan laakiin yara tartamaya horan waynu soo sheegno barnaamijka horan kusoo sheegno kuwa nasiibka yeelanaya waa saddexda soo bixi doona ee commissionkani uu xaq u leeyahay inuu ka shaqeeyo waxa kaloo dhamay waxa weeyaan shaqadoodii way kala tahay haddaba aynu dib ugu noqono commissionka doorashooyinka waxay asteeyeen 9 bilood oo ay yiraahdeen dhaqaalahooda iyo hawshooda iyo diiwaangelintooda iyo xuduuba war samayn karna haddiise ay sidaa tahay siday uga badbaadi karaan noofambar 13-keeda iyo 13-ka Diisembar oo mudaxiilaadka madaxweynaha ee ku-xigeenkiisa ku eeg iyo tay doorashadu ku lahayd marka la isla dhaafo ma jirayaan 3 xisbi ma noqonayaan ururo horumar loogu caal waayay wixii ka dhacay ma ogeyn maanta miyay aqbali karaan inkastoo markaa eegto shirkii jiraayid ee maanta uu wadani u kala maqnaayn ee madax iyo mijo haduu musharax yahay haduu gudoomiye haduu xogeyn yahay haduu ku xigeen yahay iyo xubnihii kale ee markaasi xil dhibaanada oo qaarkood daba taagnaayeenba intuba waxa uu xirsi labadaba tilmaamay inuu marna ogolaaday oo yidhi yacni Diisembar marka ay gaadho xilligaasi wixii markaa yidhaahdeen 9 bilood waanu ku qaban karnaa yacni waanu aqbalsannahay waana macquul xagga horena uu ka yidhi Noofambar sinaba 13-keeda wax lagu bedela hadba yaraata oo aanu aqbali karnaa ma jirto adigu isu geeyo muwaadin maxaa kaaga muuqda halka yacni waa jahawareed dii ku dhacay markaa xisbigii xisbiyada kalena waa la mid madaxweynaha laftiisa
صدح به وحوسي الله وحاوي الله وفردي وفرد بروسيس كنا ويكوتشنان قيبتي ودن بيسنا ويكوتا كايا وعي ديجي يما الحتر سيجيو كان سارستو دي ايامكا اي قددو وتفاح ايضا تاي هاو شو يدنا بلامسا بروسيس كحير كان وحبو كقو تخرين اياهو كان اي سوچي ديين اي محاي هدي قناح سطلو اي قولها اي سو مرسدين اي ام كمري قولها قورت ده اسنا وحبا وقف ديمي وحي وقف ديمي وحويي لوغنا بقي لوغنا دير اي مدحوينو كعياري وحوي هدي آني نوفم برسد حيطو من كيدا قارين او موشين كاسي او قولها قورت دو إلا اي ام كاكام سن نوغو او لحي افرتان حلمان او يغونا اسقوري او يغونا او قدبي ان موشين كالوغو سو عليو إلا ما تن او قولها او فرملاي ايانا وينو عركينا haddii haddaba guurtidu way ka aamusan tahay oo may oran waa sax waan soo celinaa waan ka doodinaa waan soo bandhiginaa kalfadhigu noogu jira si degdeg ayaan u soo bandhiginaa midnaba ilaa iyo hadda horta golaha guurtida kama hayno laakiin waxaa muuqata in madaxweynaha laftiisa waqtigan ay u muuqato haddii saddexdiinaba ruqsadu ka dhacdo waa maxay madaxweynaha markaa aan xisbi lahayn ee muddo kuraasiga helaya waa su-aal horta la madaxweynaha ma la heli karo macquulla maaha meel looga muteeyo oo looga qaado oo looga asteeyo oo sawir aynu yani dee xeerarka meel aynu kusoo gelinaana ma jirayso ilaa saddexdii xisbi ayaa ahaa weelka keliya ee aan qof individual ahoo kelidii taagan oo noqon kara musharax madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa iyo gaar u taagan oo meel uu kaga tilmaamayo xeerkeenu haddii aan saddexdaa weel aanay markaasi iska soo sharxin horeynu arkaa u oodna waaye haddaba taana madaxweynuhu dhinacbu ka naawilayaa wuxuu isleeyahay haddii xitaa golaha guurtu sida uu aaminsan yahay hawshooda iyo wada hadalka u socday waxa soo reeyay jirtaa laakiin aynu yacni oo doorasi karno haddii ay kasoo gudubto in isaguna uu qalinka ku dugi karo laakiin iyanaha iloobin in 15 urur aanay aqbalayn 3 doorashada gelaya oo wixii ka dhacay aynu ogeyn markaad dan walba ka eegto ee aad iska taagto eed golaha wakiilada eegto ee waxay soo gudbiyeen eegto eed golaha wakiilada eegto ee ay waxay diideen aad haddana og tahay ee ay yaadaha la soo celiyo 46 iyo qaar kaloo maanta kusoo bilaaba ee aynu ognahay 3 xisbi wax qiila inaynaan ahayn oo maanta ururnimo ay ku noqonayaan maadaama ruqsada haystaan December 16-keeda qiilo ma hayno muddo kordhin maanta iyadana qiil looga dayo xeerkaasi ganacsatada oo madaxweynaha iyo xisaabtiyo ay wax iskaga bedeli karaan ma jirto 19 ururba halkani taagayin waa markaa dhinac walba saa weegto ururadu laftoodu markaa doorkoodii iyo dee kharashkoodii iyo waayahoodii iyo waxay ka gudanaa iyo wixii ay durasiyeen iyo wixii yacni ay xaqa u lahaayeen 19 sanadoodba iyana way arkayaan oo way u muuqataa xalka laynaga doonayaa waa sharciyada waa xeerarka oo aynaan markaasi iska carabtirin oo aynaan iska indhatirin oo aynaan cid ku ixtiraamin haddaynu nahay dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya wax kale oo markaasi lama neeneeyo ama la jiijiido oo aan qiil sharci haysanna way naga reebayaan haddaynu nahay dadka jamhuuriyadda Soomaaliyana in badan ayaynu kusoo kifaaxnay dalkeenana ma duminayno ma xumaynayno ma qaybinayno ma qabyaaladayn laakiin waxaynu doonaynaa in sharciyada lagu soo dhowaado oo waxa keliya ee ummaddan u cuntama cadaaladina ay ku jirtaa tahay wixii waxaa kulba taagan uu ku odhanayo qawaaniinta iyo sharciga dastuurka iyo xeerarka ka dheegmayn hor yaala waxay ka leeyihiin wixii aaninta ahayn way naga reeban yahay wixii ku doodaana innaga maaha ama xisbi ha noqdo ama golo ha noqdo ama ku guurti ha noqdo ama ku urur ha noqdo dhammaantii waxaynu doonaynaa in aynu waafaqno oo aynu aqbalno xeerarka iyo dastuurka qawaaniinta guud ee dalkani leeyahay iyo wixii markaasi ay soo bandhigayaan ama ay inoo jeexayaan dariiqooda wixii ay xukumaan iyo wixii waqtigu ka dhacay iyo waqtiga taagan kulba seeta kubisha waxaa noo isticmaalay iminka qodob aan macquul ahayn oo ah 120 cisho ka hor ee ay hadalka yacni u furnaa way dhaaftay ma hadli karo wuxuu ka hadlaana meesha ma taallo keliya hal jaanis bay leeyihin horena waynu sheegnay barnaamijka hore kusoo qaatay
haddii aanay markaa dadkeennu iska indhatirin, haddii aanay xumaanta jeclayn, haddii aanay qawaaniinta oo lagu tunto ama xeerarka oo la jabiyo aanay ka doorbideen, oo wax ugu jira aanay jirin, laakiin ay u tahay in dhammaanteen wixii wax nagu dhaqaya ee nagu wanaajinaya mustaqbalka aynu wax ku toosin karnaa intaa wixii naga qaldanaa in toosino. Wixii qaldanna aynaan ku raacin ama komishan ha noqdo ama golaha ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama muxaafid ha noqdo ama mucaarid ha noqdo ama urur ha noqdo, aynu dhammaanteen isu garab taagno sharciyada oo keliya. Wixii markaasi yacni la akhriyi karaya ee af soomaaliga inoogu yaalla ee dhan kasta oo loo duwo, xitaa tafsiir haddii loo doono, yacni meesheeda uun lagu meel marin karo. Wixii intaa ahayne, dalkana wuu inaga kharibayaa, dadkana wuu inaga kharibayaa, geedi socodkiina wuu inaga kharibayaa, yacni dadkii iyo wixii markaasi ay yididiilo qabi lahaayeen ee rajada himilada waqtiga fog iyana way naga luminaysa. Si aanay taasi inooga lumin, waa inaynaan cidna ku ixtiraamin sharcigu wuxuu yahay. Sharcigana loo hogaansamaa sida loo akhriyayaana ay tahay si sharciga iyo nidaamka waafaqsan ee qodobka la doono, qaarna aan laga tuurin, kala doonaya isleeyihiin weydiin meel marayaana aan laynoo adeegsan. Inta badan garyaqaanadu maaha kuwo yacni wixii dhabta ahaa barteen ku taagan, laakiin waa niman ama cid ka dhex hadlayso ama laga soo dhex hadlay ama lagu soo diyaariyey inay sidaa u hadlaan si ay dadka sidii ay u aaminsanaayeen ay ugu qaataan in waxay ka hadlayeen ay yihiin wax sharciyada u dhow. Muwaadin, cidkaagama dhowo sharciga, afkaagana wuu ku qoran yahay, laakiin xoogaaga yara tirigta ehe ku jirta waa laga saari karaa. Cid walbana wixii markaasi qiila ee adag ee lagu murmana maxkamad baynu ka leenay, garsoor baa ka jira, dhanku doono ha u xaqli, wuxuu ku gooyo ayuu wax inoogu go-aan. Waa Burj Media oo kule, yaan la idinkala bixin qawaaniinta iyo dastuurka iyo xeerarka ka dheegmay oo ah inaan dalabna loo yeelin, inaan qallaafana loo yeelin, inaan sidii la doonana loo soo qaadan loona akhriyin, qaarna aan muraayad madow laga xidhan. Intaasi waa hadalkii oo waadixa oo aan qodobay nidaam ku dhisan afartaa qodobna aan soo qaaday, dalkuna dhan kastoo laga soo istaago aanay ahayn in saddexdaa xisbi waxay ku tartami lahaayeen ururadaas iyo komishanka uu keliya finals ugu soo harmooyeen qiil kale u yaala aanay jirin ama kororsiimo madaxweyne uu ku qaato oo ruqsad uu haysto oo xeerkaas inta Noofambar ka horeysa haddii ay sii daayeen madaxweynuhu saxeexo mooyaane meel kaloo bannaane ma jirto, dhammaantood way naga ama baxayeen. Wixii halkaa soo baxa unbaa aynu ku xisaabtumina. Burj Media kule, fadlan waa inoo dhex fikirku laygahay loobin, haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ku dhufo. Wixii faallo iyo falanqayn ee biyo kama dhibcaane xaqiiqana siyaasiyiinta carabka dalab talana waad la socotaa, wax ku qaadan maysaan wadaraha adduunkee maalin walba wixii lagula soo hortaagan yahay, waxna ka dhehe waxna kaga kordhaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa inoo barnaamijyada soo socda haddii alla ka dhigo. Intaasina waxaan gaar kugu soo qaaday inaad ku garan karto wax kasta oo ku horyaala.